Soomaaliland waa dal dee madax banaan, madax banaanideeda dabaaldega iyo fantasiye iyo dabaaldeg ku jira ayaan u malaynayaa maanta inay iyadoo dabaaldegyadaas ka socdaan Soomaaliland ayaa dhaliilahooda ka jira gudahooda iyo dhibaatooyinka ka taagan ayaa ay ku qancinayaan dadkooda inaanay iyagu awoodahoodii gudan kari waayo oo maanta aynu xaaladda ka taagan Muqdisho. Aan madaxweyne farmaajo aanu xukumin magaalada Muqdisho dhammaanteed aan xukumin ee inta badan ay shabaab cashuurta ka qaadato ayaa xilgudasho la'aanta dhexdooda taalla ayay ku kufargaraynayaan horumarka ka socda Soomaaliland iyo wanaagga iyo dabaaldegyada iyo nashaadka ka socda ayay ku qarinayaa ka xun ayay ku qarinayaan xilgudasho la'aantooda. Taas waa taa waxaanan leeyahay habar baa indhaha iyo dhagaal ahayd. Dabeedna laba inuu dhashaas wareystay masi waree dhehebelow hooyadeen ma ku ogeydin dhalaanii dhagalaan haa buu yidhi dad cudnimo ku darsatay buu yidhi. Horta waxa weeye maanta hadalka Muqdisho ka soo yeedhaya wara walba hadaadun ahaa inay deyim kara dad cunnimo ku darsadeeno waxa weeye majarihii baa ka khaldan. War waxaanu leenahay liis la soo gudbinayaana ma jiro, wax inaga dhexeeyaana ma jiro. Haddii ceelgaabta wax ka habxaabayaan liisaska qorqoranayaan ayaga taasi u taalla dee waayi maayaan awalba ceelgaabtay ka qoran jireen dee dadkay doonayaan. Laakiin dad karaamale oo dee ku abtirsada asalka Soomaaliland ku abtirsada ama dee mas-uuliyiin oo qiimale marna uga tegi maayaan Soomaaliland. Laakiin haddii daliis beenadkay qoran jireen dee kaa waayi maayaan dad bilaa camal oo fara badan waxa Muqdisho gudaheeda jooga way joogaan dee. Marka waxaan baan u maleynayaa dhaliilahooda ku qarinayaane awalba waxaan u duur xulayaan liiska ay qoran jireen ceelgabta ka qoran jireen ka qoran doonaan baan u maleynayaa. Laakiin cidii nooga tagaysa haba yaraatee ma jirto. Taas waa hadal aan ku qosolay in jeeda waa inaan xalimo yar la yiraahdo inanta hindagaanuba taa jawaabteeda taa ayuunbu jawaabaysaa hindu ma leenay u jawaab indaay kowdi marka hindaa jawaabtida sug baan leenahay inaad ku jawaabi doontaa. Waa riyooyinkiinibay ka mid tahay Soomaali doorasho ma laga qabanaya in 26-kii Junba soo noqon doonta in 26-kiiba unitykiiba lagu soo noqonaya waxaas waa riyadiina wax soo noqonaya ma jirto. Waa ninkii bargoor beri 10 goor baanu ii sheegnay nin walba ii sheegaya waryaana laba dowladood jaaray noqono oo walaal ah oo see Jabuuti hiil walaal loo baxday kuwa hiil walaal loo baxday Soomaali meenaha waxa u doonan weyday hiil walaal baa loo baxday oo ciidan 200 ciidan ay ninkeenu hiil walaal baa uu la baxday. Anukuna waxa ayni haysta waa dhibaatada aan magu haysaa ordooda Jabuuti la walaalooba oo soo geliya meesha NFD soo geliya in ogaadeen soo geliya marka we are the last. Marka waxaan leenahay xalima yari way iyo qolas iska riyooyinayaan inta gaaniba inay jawaab doonto jawaabtaada idee waa qof dumar oo inantaas aanan kan lagu qabsan ayaa kugu jawaab doontay sug jawaabtaada ma leh.